وفتي هجامين يو وسيرك وسردة الرماة جدا سوماليلان محمد كاهن أحمد وهي كم دهايين وسيردة وسردة كلمي سجيا حنانة ضحولها يعيارها وهي وهلين يين مسؤولين تمام الكجبل كسنة جاي ما تقول أن لقعتين مسؤولين تلامات دولة داي جبل كا يسراكيش عيدا كيكل الدوان انتي كولان كاسي سعودين وحالا قاقاهد لي سيدي لوحو تين لها نبت قليادة قوبالكا اسلامار كاسينا ايوغا قيب قادان لها يين هورو ماركا قوبالكا وغورينا وحال كاسي كاد لي برا سابكا قوبالكا سناك محمد احمد عالين تين برو يوغوي ماتي فالين انقا ينسالالان انقا شوقا انو امك دبو باان اما رانان لين السيو نو حالي نوغو باهيين انو شقا انو دي waxad mooda marka tuulooyinka iyo tagto hawsh idinku ka hayseen gobolkan NGO yani ma la raayay hay'ada ka hayay aydan idinkina ka warhayn duubii shaqada lahaana ka warhayn arba xoolo wada ka xoolo ka warhayo qaar ba biyooda ka biyo ka warhayo qaar ba lacag wada kimyaaliyada ka warhayo gabagabadii kulankaasina waxa halkaasii hadalkaysay kala dambeeyay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland kalluumaysiga iyo wasiirka ciyaaraha Soomaaliland waxana hadalladoodii kamid ahaa wasiiradii uu wakiil uga yahay halka halka markuu wakiil uga yahayna ma aha shaqadiisu inuu inta aroortii xafiiska yimaado wuxuu ka sii qabsanayay ka sii qabsado dadna iska raw wuxuu kiriyo ma inay gacmo u noqdaan gudoomiyaha gobolka baa loo baahan yahay iyaga waxa la idinka rabaa marka soo kool edwar weyne shaqada qabsato shaqada nabadgelyadana ay ka qaadato qaybteeda hadda wasaaradahooda waa gudoomiyaha gobolka waxaa muhiim ah in marka hore la ixtiraamo dhaqanka iyo qaabka shaqada la ixtiraamo dad badan baa wasaaradaha ku qoran hadeer haddii wasaaradaha la tago wax laga yaaba dadka ku qoran inaan rubuc loogu tago waxaa cusub la bixinayaa muddo yar kabacda xadarkiisa gaadhigii aad mooddo inuu 10 sano oo shaqeynayo mulka gobolka siyaasadiisa iyo jihaynteeda iyo mas-uuliyadeeda waxa iskale gudoomiyaha gobolka isaga iskale dastuuriyan buu u leeyahay sharciyan buu u leeyahay arrimaha nabadgelyaduna meel bay ku soo ururayaanoon waynu focus garaynaynaayo waxaynu ku ururinaynaa ciidamada nabadgelyada iyo barasaabkeennu ku ururinaynaa waxyaalaha hadda imika soo baxay ee shalayta ina baraarujinaysa waxaa ka mid a meelo fara badan oo deegaanka magaalada iyo hareeraheeda ku dhow oo meelihii aasaasiga ahaaya inaan ciidanna joogin inaan kontaroolladooduna ay dabacsan tahay mustaqbal wanaagsan leh oo resource wanaagsan leh in lala yimaado fikir iyo vision iyo wada shaqayn cabdiraxmaan axmed ilsaristar tv magaalada ceergaabo